مجرم وعبر سيكولين هل سكن تسكن عند الهوية لا تمعلمين ملا فرغس بويس لا تمعلمين ملا ما انتو بأجو كتير لكن معلمين هذا ملا فراغ بويس وهل كسكن كلي عوكية لمشان اسكن كن كوري هو موي قرس أمو غديجة قرس أيغو قداشوت لديسي أيا بروغو ولي معلمين أيلان hata nalla ku mujiro la iskuula da hata nalla ku mujiro ma badi iskuula la iskuula iskuul ko ran garam iskuula mi sa bamba iskuula so ma nara ku mura hayel ku ikka da shan la bi wa ko zo dar kai siyan kan busli ku yeli yo kan la di ku rumi ku yeli nala qaban ha na lu qalan ni iskuul kan wa ha wa ya qaf na da ma leen oo marko horam lu soo doorti asagoo soo qati wala soo cun ya lidin geena qaf Wong ngam ay sen, wong sen ka ya Allah ujung bo din ule, ata lidin ken ma bunim at kipa idi sen, din tes biana, din tes biana din kasi to, ata rutin ari lagu idin ri adina, laki ni biri ai suri adin, lami jin ni din kai jukta, seka al lidin li ma din hesbi ka wasku hari nyai, hesbi ha bala jira o dia ma jista dal lidin ha jubili ai jista. UDM ajista UDM qabta madaxweyne madaxweyne UDM loo keenna waan dhiseyna gidiwood madaxweyne ilaa kan sana hada ay run sheegan hadii ay dadan ku dhahay hadii lugu wii maana diga hada lugu wii maad doona markii lugu wii maada waxa lugu dhaha madaxweyne ilaa kan sana loo dhis odi halka loo dhisay guraan hadii line up kana wada lugu dhaha inta tii maati UDM madaxweyne dii sheegde Raila sku dhaha Raila sku dhaha waa mid kala nooc laba kala nooc waay hadii madaxweynaha UDM ay noo keenan madaxweynaha ilaa hoos wadi seeno laakiin aday keen waayeen anaga raayna dhihin maxay idin dhiseen ani xisbi kan ki maadi in wax yar gadaal idin cilna in safina dana safina idin laba jeer safina safina idin safina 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 waxaad leeyseen marka safina markaan dhaha safina safi sana سفينة ونظيف ويعني واحد مسماسوي وحبات ديار وماها سفينة سفينة سافي سنة سفينة سافي سنة سفينة سافي سنة مركب نظيف ويا مسماس وكم جرو ويا مركب وها أنا إذا بوي ما دي ثيا باي ومر مر دور جرا دي دهتين هل كان إنك أنا تورا نوي ماذا ما إنك سوى حالي ده حالي ماذا maanta waxaan ku soo tirgelinay oo wii maanta waxa waa idinkiina in tusna inaan taaganahay annaga birinna diyaar uma nihin qofkan waa la gatiyay qofkan waa la reebiyay sheekadasaan lainla imaadin haddaas ilay inoo qorin meelayna ilay haddaas noogu tirgelin meelayna maya haddaas ilay noogu tirgelin laakiin waxa ladin dhihi doono ma jirta hebel waa la reebiyay aan lidinla imaadin sheekadaasito dad badan ay idin dhihi doono dad badan ay idin dhihi doono ninkaas waa la reebe